guddiga farsamada maamul sameynta gobolada mudug iyo galgaduud oo kulan ay ugu yeereen warbaahinta ku yeesha hotel Emirates magaalada Cadaado ayaa ka hadlay halka ay marayaan shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Gudoomiye ku xigeenka guddiga Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in inta badan beelaha ay soo gudbiyeen liiska odayaasha, hase yeeshee gudoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe Xaliime Ismaaciil Xaliime Yiri ayaa sheegtay in looga baahan yahay beelaha aan wali soo gudbin liiska odayaasha in degdeg ay ku soo gudbiyaan beelaha sharafta leh oo noo haray si shaqadeen u degdegto in ay noo soo gudbiyaan magacyada liiska odayaasha si aan u dardar gelino shaqada. Taasaan ka codsanaynaa beelaha sharafta leh ee noo haray. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee ku midoobaya gobolladan mudug iyo galgaduud inay wax allaale wixii gacana oo wanaag ah oo nabad keenaayo oo fududeynaayo inay maamulkan dhismo inay nagala qayb qaataan. Waxaan codsanaynaa in la isu dulqaato. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga farsamada ayaa sheegtay in dhammaan guddiga ay xil iska saareen habsami socodka shaqada. Guddiga maanta Cadaado waxaan ku joognaa 7:20 waxaa fasax nooga maqan, laba xibnooda fasax nooga maqan. Guddigu markay yimaadaan arintii markaas jirta miiskaa lasoo saaraa, waa lasoo bandhigaa arintii maalintaas jirto sida kii hadda arkayseen faylki oo kale. Markii lasoo bandhigo, qof kasta wuxuu xor u yahay oo guddiga ka mida inuu ka hadlo, inuu ra'yi ka dhiibto, in layska dhaadhiciyo, in lagu doodo, in lagu murmo. Kadib marka ama waxay noqotaa si consens ah oo loo wada jeedo inuu qodobkii la isku raacay aa la isku raacaa, ama haddii ay la arko inay dadkii ay isla egyihiin ama miisaanku uu aada u kala badnayn, codaa la geliyaa. Cod markii la geliyana meeshii loo bataan qaadanaa. Wixii la qaato oo go'aankaas lagu qaatay aan guddoomiyaa marka aniga oo Xaliim Ismaaciil ah. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego, walaalaha inaan u sheego, odayaasha inaan u sheego, haweenka inaan u sheego in aysan ahayn broses Xaliim Ismaaciil ay leedahay oo Xaliime inay go'aaminayso, laakiin waxaa lagu go'aaminaa guddiga farsamada wadajir go'aan ah aan wada qaadanaa. Awood uma lihi inaan aniga wax iska go'aansado. Maxamed Maxamuud Waadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.